afarta abriil laba kun labaatan iyo labo war murtiya shirweyne wada tashi ah oo laysaga wareysanayay marxaladda siyaasadeed tan abni iyo tan dhaqaale ayaa looga dooday kulamad dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay yeelanayeen qaybaheeda bulshada kala duwan ee beesha habargidir wada xaajood iyo is-hooga tusaalayn kadib waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda kow golaha hoggaaminta habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha hawiye ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka labo golaha hoggaaminta habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble lagana hortago cid kasta oo hishortaagta doorashada dalka ka socota isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa waqtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee fid saddex golaha hoggaaminta habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddoxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka goluhu wuxuu caddaynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin cawaaqi xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka afar golaha hoggaaminta habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka isla markaana u adeegaan madax muddoxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh shan golaha hoggaaminta habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa waaheen ee magaalada hargeysa kowda abriil laba kun labaatan iyo labo isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka banaadir u istaagga taageerada walaalaha soomaalilan isla markaana ugu baaqaya ummadda soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha soomaalilan ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday lix golaha hoggaaminta habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagar la-aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka soomaaliyeed iyo dowladnimadooda wuxuu beesha caalamka ee danaya arrimaha soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabateyn ku soo rogaan madaxda soomaaliyeed ee hortaagan inay soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabada gabagabiyu gunaan goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynaha si gaar ahna wuxuu ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka waxaa kale oo uu u mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed ee daawanaya ama dhagaysanaya wabilaahi towfiq.